maanta waa maalin weyn waxaynu xukuumad iyo shicib iyo cuqaal iyo salaadiinba soo booqannay meeshii aynu ka quusannay ee ilaa kuntumaadkii afartamaadkii biyaha laga sugayey ee deegaankeenna degmada sallaxday iyo qool caday waxa oo biyo laga helay waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee maanta ilaahay aynu ugu xamdi naqaynaa waa in biyihii la helay la xaqiijiyey waxaynu kaloo u nimi inaynu ceelkii labaadna dhagax dhigno waxaynu doonaynaa marka ceelkan hore uu dhammaystirmo waxa u dhiman inaynu dararkii qodno waxa u dhiman inaynu halkii waashmaanka dhigno dhisno waxa inoo dhiman inaynu taangigii biyaha lagu kaydinayay ee lagu ururinayay dhisno maalintaasaynu rasmi u furi doonaa maalintaasaa riiggii intaynu soo celinno uu ceelkii kalena qotominayaa isla maalmahan dhowee soo socda waxaa kaloo aynu u nimi oo ay dowladdu kormeeraysay 7 xanaano oo dhakhtaraa oo mindhowr qola oo aynu ka dhisnay degaanka degmada sallaxle iyo tuulooyinkeeda waxaa kaloo aynu dhisnay 3 balli ayaynu qodaynaa oo waaweyn dib dambaysa waxaynu damacnay inaan jiidaa looga cabanin biyo wixii kaleba ha joogaane wax dambe oo biyo laga cawdaa inaanay jirin baynu damacnay waxaynu yahay aynugu ahaynala qabto waxaan doonayaa kale inaa iga gaadhsiisaan inta maqan inta joogtaana ay ogaato dhammaan wixii xanaf shaqada inaga soo maray saamax baynu kala nahay biyahaynu wada cabaynaa waa wada noolaanaynaa qof ceelka laga xigaa ma jirto weliba kii diidanaabaa ugu hor cabaya kii diidanaabaa ugu hor cabaya inagu qof aynu cuqdad u qabnaa ma jirto waxaynu u mahadnaqaynaa ilaahay iyo intii nagu garab gashay waxaynu u mahadnaqaynaa ninka diidaniba wuu u baahnaa isaguna inuu fahmo unbuu u baahnaa maantana wuu fahamsan yahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin innaga u dowlada waynu dul qaadanaynaa hadalka inaynu sii wadwadnana uma baahnin mana jecli qof dambo oo beri baa meesha la ysku dilay ka sheekeeya ma jeclina kamama helo waxbaba laysma dilinada waa tii la noolaada cid dhaawacantayni ma jirin askartayada ahayd cid dhimantayni ma jirin saamax ba ahayd magtiina annagaama bixinay waxaan doonayaa kale oo aan doonayaa inaan uga mahadnaqo halkan xukuumadda axmed maxamed maxamuud siraayo madaxweynaha magiciisa iyo amarkiisa ayaa waxqabadkan oo dhammi inoogu hirgalay waxaa kalooan u mahadnaqayaa hay-adda s d f oo mashaariicda badankooda maalgelinta iska leh waxaan u mahadnaqayaa waxa aad arkaysaan ee aynu soo qabsannay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda mahadnaqina uu ku bato minbar ilaa galbeed waa lagu wadaawne laakiin ka sallaxlay baa ugu muhiimsan ka sallaxlay waan u mahadnaqayna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka biyaha wuxuu inoo soo diray 2 injineer oo muhiim ahaa oo riigga inoo kontroola labadaas wasiirka biyuhu wuxuu qayb ka yahay biyahaasi inaynu helno isagaana ku soo dhoweynayaa